xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa gaaray magaalada baraawee sida warkan inagu faahfaahinay wariyaheena fuad shoble kafe oo alaaba halkaasi warka inagu soo diraa wafdiga ayaa ka koobnaa xubno wasiira dowladda federaalka soomaaliya iyo xildhibaano matalayay dowlad goboleedka koonfur galbeed ee soomaaliya sidoo kale waxaa xubin ka ahaa guddoomiyaha gobolka shabeellaha hoose maamulka degmada baraawe oo uu horkacayo guddoomiyaha degmada baraawe cabdifataax maxamed nuur sandheere ayaa kolka ay soo gaareen baraawe ku soo dhoweeyey halkaasi xubnaha socday ayaa isugu jiray wasiirka duulista hawada soomaaliya maxamed cabdulaahi salaad oomaar wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka xamse saciid xamza iyo wasiiru dowlaha waxbarashada cabdiraxmaan maxamuud cabdulle ujeeddada socdaalkooda ayaa ahaa u kuuragelidda arrimaha la xiriira dhismaha airbootka waxbarashada deegaanka iyo dadka liita ee gargaarka u baahan waxaana ay booqdeen airbootka baraawe iyo goobo kale iyaga oo ugu dambayntii lagu soo dhoweeyey madaxtooyada rasmiga ah ee koonfur galbeed soomaaliya ugu horrayn guddoomiyaha degmada baraawe cabdifataax maxamed nuur sandheere oo goobta ka hadlay ayaa si diiran u soo dhoweeyey wafdiga dowladda federaalka kollegi sidaad maqlayseen wuxuu ku jiraa qaar gargaarka qaar waxbarashada qaarna duulista hawada waqtii saddexda meelo nagal haystana waa intaas waxaan imaam ku jira maslaama dhamaan odayaasha dhaqanka habeenka dhalinyarada saraakiisha kolley waxayna diyaar u yihiin in ay saddexdaas baraatii wax ka qabtaan marka insha allah maamulka annagana diyaar nahay inaan wax kala qabno oo feedback badanaa siino guddoomiyaha gobolka shabeellaha hoose maxamed ibraahim barre oo madasha ka hadlay ayaa sheegay wasiiru dowlaha waxbarashada xukuumadda federaalka soomaaliya cabdiraxmaan maxamuud cabdulle ayaa dhankiisa sheegay in baraawe ay ka dhisi doonaan dugsiga sare ee farsamada taas oo qayb ka ah mashaariicda ay dowladdu waddo maanta waa maalin weyn waa maalin sharaf oo soomaaliyeed waa maalin aan kusoo gaarnay degmada baraawe inuu wakti ka socono dowladda federaalka una nimid inaan u garno baahida ka jirta degmada baraawe oo ah caasimadii koonfur galbeed waxaan aniga si gaara u galay baahida waxbarasho oo aan soo arkay waraystay maamulka waxbarasha maamulka degmada iyo dadka waxbarasho ku qaabilsan waxaan halkaa rabaa inaan idinka sheego ummad waxay ku hormartaa waxbarasho dhallinyarada iyo caruurta degmada baraawe joogana xaq ay u leeyihiin inay la mid noqdaan ardada kale ee soomaaliya ee jooga caasimada muqdisho baydhada iyo meel walba sidaas darteed inagoo fulinaynaa siyaasada madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaare xasan cali xeere xukuumaddiisa lana shaqaynaya maamulka koonfur galbeed hogaamiyo madaxweyne cabdicasiis maftagale iyo xukuumaddiisa waxaan runtii rabnaa inaan idinka sheegno in aan saaka soo booqday meel loogu talagalay in laga dhiso dugsi sare oo farsamada gacanta wasiirka duulista hawada maxamed cabdulaahi salaad oomaar ayaa ka warbixiyey ujeeddada socdaalkiisa waxaan marka hore aad ugu faraxsanaa inaan maanta ka soo qeyb galay assessmentiga ay ku sameynaysay dowladda dhexe baahida ay qabaan dadweynaha dadweynaha degmada baraawe baahida ugu weyn ee hadda aniga aan soo arkay inkastoo baahiyada ay badan yihiin waxaa ugu weyn maadaama cadowga oo muddo badan dul saarta alxamdulilah ilaahayna arkay
ugu dambeyntiina wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka xamse saciid xamse oo madasha soo xiray isaga oo ku hadlayay afka barawaaniga ayaa sheegay in ay soo indhaindheynayeen arrimaha ugu muhiimsan oo ay ka mid yihiin waxbarashada dadka gargaarka u baahan iyo dardargelinta duulimaadyada airbootka cusub ee magaalada Baraawe. Fuad Shoble, Som News TV, Baraawe.